maamulka isbitaalka gobolka Galguduud ayaa waxa uu codsaday in gacan laga siiyo bangi dhiiga lagu kaydiyo isbitaalkaasi uu yeesho. Arintaasi oo sida wariyahayagu uu soo sheegayo mid aad iyo aad isbitaalka iyo dadka deegaankaasiba ay ugu baahan yihiin. Cabdi Jamaal Macalin oo kasoo diray warkan Dhuusam Reeb ayaa faahfaahinaya. maamulka isbitaalka guud gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada dowladda Soomaaliya iyo dadka ka soo jeeda gobolka ee ku dhaqan dalka dibadiisu in ay gacan ka siiyaan sidii isbitaalka loogu sameyn lahaa bangi dhiig oo hadda isbitaalka uu salaheyn, iyagoo maamulku sheegay in baahi badan loo qabo in bangi dhiig la helo. Hadalkan ayuu maamulka isbitaalka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee xaruntiisu ku taalla degmada Dhuusam Reeb waxa uu ka sheegay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay gudaha isbitaalka laguna soo bandhigay waxqabadkii isbitaalka sanadkii ayna soo dhaafnay. maamulka isbitaalka ayaa sheegay in ka badan 7,000 oo ruux in isbitaalka uu daweeyey cudurro kala duwanna wax looga qabtay. munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud iyo maamulka degmada iyo dhakhaatiirta isbitaalka howlgashaba, waxaa ka hadlay Dr. Axmed Maxamed Mahdi oo ah agaasimaha guud isbitaalka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. sanadkii aan soo dhaafnay qorshihii loo degsanay 95% waa fulay, si dhabuhu u fulay. haddii laga fiiriyo dhinaca daaweynta, haddii laga fiiriyo kororka shaqaalaha, haddii laga fiiriyo isbedelka dhismaha xaggiisa, haddii laga fiiriyo dhanka maamulka, dhan kastaba waxa weeyaan kor ayaan u kacnay. insha allah waan rajaynaynaa in muxuu ahay intaas aan hore uga sii soconno oo aanan dib u noqonno. guutaal shaqaynaya oo gobol runtii qalliinkiisa leh, dhalmadiisa leh, daaweyntiisa guud leh, ka hortagiisa leh, muxuu ahay shaybaarkiisa wata, raajadiisa wata, ultrasoundigii wata, muxuu ahay shaqaale diyaar ah, aadna u tababaran, mutadawiciinana haysta, una diyaara adeega bulshada uga baahan tahay iyo midka deegaanada nagu meersanay nooga baahan yihiin iyo guud ahaan Soomaali weyn inay fuliyaan. intaa kadib iyana goobta waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu si weyn u soo dhaweeyey adeega isbitaalku hayo, kuna bogaadiyey sheegan inay ku garab taagan yihiin hawsha isbitaalka xilliga kan hayo. habeentii guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna munaasabadda kasoo qayb galay, waxa weyn oo isbedel xoog leh oo la dareemi karo oo qof kasta oo ama degmadan ku noolaa isbitaalku ku yaallo amaba maaragtay ka yimid qaybaha kale ee gobolka ee horay u ogaa iyo maanta sidii uu yahay wax weyn ayaa u dhahaya. waxayna ku timid dadaal la sameeyey, wax kasta oo lagu dadaalo oo howla oo la qabto natiijo fiican ayaa laga soo saaray. Cabdi Jamaal Macalin Axmed, Somali Journal, Dhuusam Reeb.